madaxweynahatartankii ugu dambeeyey madaxtinimada loogu guulaystay doorashadii dhacday maalintii axaddii maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey xilka haya ee tartama ee aan ku guulaystay nin wareegii ugu horeeyey saddexdii doorasho ee u dambeysay. Sidoo kale waxa uu helay codadkii ugu yaraa ee uu helo madaxweyne xilka haya wareegga koowaad ee doorashada tan iyo doorashooyinkii dhacay sannadkii 2000 iyo doorashadii ka dambeysay ee sannadkii 2004 oo ay wareegga hore ku hareen madaxweynayaashii xilligaasi talada hayay Cali Mahdi Maxamed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu murashixii kula tartamayay jagada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka guulaystay in ka badan 100 cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 214 oo u dhiganta 165, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helay 110 cod oo u dhiganta 133. Labada musharax waxay wareeggii labaad kala heleen 110 cod oo u dhiganta 133 oo uu helay Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay 83 cod oo u dhiganta 525 codad kala dhiibtay. Wareegga koowaad waxay kala heleen labada musharax 59 cod oo u dhiganta 118 oo uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 52 cod oo u dhiganta 116 oo uu helay Xasan Sheekh Maxamuud. 118 oo helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegga koowaad waa codadkii ugu hooseeyey ee uu helay madaxweyne xilka haya marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed oo doorashooyinkii dhacay sannadkii 2004 iyo 2000 uu midkiiba helay 105 codadkii la dhiibtay kuna haray wareegga koowaad. Codadka ay doorashadan heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka yaraayeen codadkii ay labadoodu heleen wareeggii koowaad doorashadii dhacday sannadkii 2017, taasi oo muujinaysa inuu tartankani ahaa mid aad u adag. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 2017 wareeggii koowaad helay 88 cod oo u dhiganta 727, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helay 72 cod oo u dhiganta 722. Kamaal Xasan Guutaale waxa uu ka mid yahay aasaasiyaasha xisbiga Wadajir, waana mid ka mid ah khubarada sida aadka u darsa doorashooyinka iyo taageerayaasha ay musharaxiintu ku dhex leeyihiin baarlamaanka. Waxa aan weydiiyey waxa isaga sida gaarka ah uga yaabiyey marka ay noqoto doorashadii dhacday maalintii axaddii aynu soo dhaafnay uu ku beriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii Harunow, doorashadan way ka duwaneed doorashooyinkii hore. Waxay ahayd doorasho runtii barbardhac ah. Musharaxiintu runtii doorashadu aad ayay u kululeed. Musharaxiintu way iska agdhawaayeen. Way dhacdaa in ay doorashada musharaxa normally waxaa ah musharaxa ku fadhiya inuu ugu sareeyo codka, laakiin dhowr jeer ay dhacday inuusan musharaxa ugu sareeyo uusan codka ugu hormarin. Waxaa ka mid ahayd Imbagaati oo madaxweyne Cabdiqaasim oo 4 sare uusanba soo gelin, wuxuu ahaa madaxweyne fadhiya. Runtii siyaasad xasilooni la-aana ayaa jirtay, laakiin madaxweyneyaashii ka dambeeyey Sheekh Shariif asagaa ugu horreeyey doorashadiisa, Xasan Sheekhna asagaa ugu cod badnaa doorashadiisa. Madaxweyne Farmaajo waxaa dareemaysaa cod badan uu haystay, laakiin codkiisu ku kala baahay maadaama uu kaalinta labaad galay. Marka runtii waa doorasho la dhihi karo aad ayaa laisugu cariidiyey nambarada hore, 4 hore oo sharciga dhigaya inay u gudbi karaan wareegga labaad. Wareeggii labaad uguna dambeeyey doorashadii 2017 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay 184 cod oo u dhiganta 156 codadkii la dhiibtay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay 97 cod oo u dhiganta 130. Labada murashax waxay sidoo kale u tartameen doorashadii 2012. Doorashadaasi markii ay dhacaysay waxaa madaxweyne ahaa Shariif Sheekh Axmed oo kaalinta koowaad galay wareegga koowaad, waxaana uu helay 64 cod ama 104, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galay kaalinta labaad wareeggii hore isagoo helay 60 cod ama 102. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tartankaasi galay 2012 waxa uu helay 14 cod oo u dhiganta 105, waxaana uu galay kaalinta toddobaad isagoo ku haray wareegga koowaad. Wareeggii ugu dambeeyey doorashadii 2012 waa isku soo hareen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala heleen 109 cod oo u dhiganta 77 oo uu helay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 79 cod oo u dhiganta 129 oo uu helay Shariif Sheekh Axmed. Codadka uu helay doorashadan dhacday maalintii axaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka yaraayeen 100 ahaan codadkii uu helay sannadkii 2012, waxa uu xilligan helay 165. Hase yeeshee, tirada baarlamaanka codaysa 2012 waxay ahaayeen 207 xildhibaan,
halka labadii doorasho ay u dambeysay codeeyeen 328 xildhibaan. Kamaal Xasan Guutaale ayaa sharaxaya. Markaan ka hadalno codadka ay kala heleen musharaxiinta 1, 2, 3, 4 ugu sarreysa ee doorashadan tii ka horreysay iyo tii kale kasii horreysay 2012, maxay isaga mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waagii hore codadka qofka koowaad uu la baxsan jiray meel fog ayuu tagi jiray. 2016 oo kale madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tagay 88 cod oo u dhigantay ilaa 26.7% boqolkiiba. Laakiin hadda runtii waxaad moodaa in musharaxa ugu sareeya 56 uu tagay oo aada uga hooseysa wax adiga lamida 18.7% boqolkiiba cod. Marka musharax aada u fogaaday ma jirin, musharaxiintuna runtii aaday isugu dhawaayeen. Saqafka lagu soo galay top 4-kara ama 4-ta ugu sareysana aada ayuu u sareeyey oo 48 ayuu ku soo galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Inkastoo uu Sheekh Shariif si surprise ah ama si lama filaan ah uu ku waayey isagoo codad ilaa 40 ku dhow helay. Yacni 2016 haddaan ku fiirino, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu kusoo galay top 4-ka ilaa wax 36 codad ah oo baarka ayaa aada u hooseeyey. Laakiin runtii hadda isbabardhacna waa jiray, baarkana aada u koreeyey lagu galayay top 4-ka. Nambarada mar walba waxay reflectgareynayaan siyaasada jira oo runtii laisku khilaafsan yahay. Hadda midowga musharaxiinta ragga la yiraahdo ay dhisnaa 2 sano lasoo dhaafay waa rag runtii base badan sameeyey, mucaaradada ku sameeyey, gobolada rijood badan ku sameeyey, doorasho dhib badan oo runtii in xildhibaano ay laga soo saaray ay dhib badan tahay ku dhex shaqeeyey, oo runtii madaxweynayaasha dowladooda qaar ay kambeynara ahaayeen, qaarna ay ahaayeen musharaxiin marka ay adkeed marka jawi adiga ku shaqeeyeen. Dabcan 2016 iyo markii laisku fiiriyo dadkii isharaxay iyo dadkii ku guuleystay iyo dadkii ku tartamay waa almost isku mid. Yani finaalkii hore waxaa isla ciyaaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kanna sidoo kale ayaa dhacday. Marka runtii siyaasada Soomaaliya waxaa muuqata inay yeelatay stability, inay yeelatay actors joogta ah ama dad oo joogta ka siyaasiyiin joogta inay yeelatay, yani waji cusubna sidii waagi hore dareen jireen aada loo daneyn. Haddii dhinac kale laga eego, waxaa si aaday isugu dhow tirada codadka ay heleen 3 murashax ee laga kala beriyey 3 doorasho ee u dambeysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu doorashadan helay 33% wareegii u dambeeyey, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu helay wareegii u dambeeyey doorashadii 2017 30%. Sidaasi oo kale wareegii u dambeeyey doorashadii dhacday 2012 Shariif Sheekh Axmed waxa uu helay 29%. Sidoo kale tiradan waxay la mid tahay codadkii uu helay Maslax Maxamed Siyaad markii looga bediyey wareegii u dambeeyey doorashadii dhacday 2009 oo uu helay 126 cod oo u dhiganta 30%. Wareegaasi u dambeeyey ee doorashadii ka dhacday Jabuuti 2009 waxaa codeeyey 421 xildhibaan, maadaama baarlamaankii 2009 uu ahaa 550 xildhibaan. Xildhibaan Cali Saciid Fiqi waxaan weydiiyey sida uu arko doorashadii dhacday maalintii Axaddii. Maxaa adiga si gaar kaaga yaabiyey intay doorashadu socotay? Runtii wax iga yaabiyey buu yaraa maaragtay saadaalintii hore dadka qaarkood meel bay ku tirinayeen islahayeen maaragtay shaqsi gaar ah ayaa maaragtay runtii si muuqda uga muuqan doona si cad uga muuqan doona doorashadaas. Laakiinse waxay kusoo dhamaatay nin walba wuxuu islahaa 4 musharax maaragtay usoo baxday wareega 2aad mid kamid ah inuu noqon doono. Waxaa dhacday markii ay xareen maaragtay musharaxyaashii sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay qaarka kale oo runtii tirooyin 9 ilaa 10 wixii ka badan keeneen ayaa xildhibaanadii u codeeyey kulli waxay usoo jabeen madaxweynaha hadda la doortay. Sida ayaa runtii madaxweynihii maaragtay kaalintii 1aad u galay wareegka 2aad sidaasna uu guuleystay madaxtinimada dalka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga inay keentay in madaxweyne Farmaajo dib loo soo dooran waayo? Hadda waad ka warqabtaa adiga Soomaalida
badanaa maaragtay madaxweynaha markaa fadhiyo way adag tahay inay doortaan. taariikhda soomaaliya weli ma soo marin madaxweyne fadhiyo meesha xukunka haya in ma dibda loo soo doorto. haddii iyadana taa ayay la xiriirtaa, dadku waxay jecel yihiin isbedelna inay dhacaan. mudanayaasha baarlamaanka iyo maaragtay gudooyinka kala duwan ee maaragtay ka dhisan baarlamaanka ayaa markaa qaar fara badan u arkaya in maaragtay isbedel ay u baahnaayeen. sidaas ayaa maaragtay isbedelka hadda dhacay ay u sababeen. waxaa kaloo iyaduna xiise leh inay isku dhow yihiin codadka ay ku badiyeen Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2009 oo ahaa 169, Xasan Sheekh Maxamuud 2012 oo ahaa 77, iyo mar kale codadkii uu hadda ku badiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 oo ahaa 65. waxaa tiradaasi la mid ah codadkii uu ku badiyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed doorashadii dhacday sanadkii 2004 oo ahaa 67. codadka uu ku badiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017 waxay ka hooseysay codadka ay ku badiyeen saddexdaasi madaxweyne, waxayna dhammayd 56%, taasi oo u dhoweyd codadka uu ku badiyey doorashadii dhacday sanadkii 2000 madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan oo ahayd 60% codadkii la dhiibtay wareegii u dambeeyey. wareegaasi u dambeeyey oo kaga guuleystay Cabdulaahi Axmed Cadow oo helay 38%. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isaga mid yihiin inay ahaayeen saddexda madaxweyne ee keliya ee xilka hayay markii ay doorashadu dhacaysay ee wareegii hore aan ku guuleysan doorashada. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed waxay heleen wareega koowaad 5% midkiiba, waxayna ku hareen wareega koowaad. si taasi ka duwan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo gudbay wareega koowaad, hase yeeshee waxa uu helay 18%. sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo gudbay wareega labaad oo uu helay 25%. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen doorashooyinkii dhacay 2012 iyo 2017 wareegii koowaad, inkastoo labadoodaba laga badiyey wareegii u dambeeyey doorashooyinkaas. Kamaal Xasan Guutaale ayaa sharaxaya. marka maxaa ugu wacan labadii doorashee hore 2017 iyo 2012 madaxweynayaashii xilka hayay ayaa kaalinta koowaad galay? doorashadan way ka duwaneyd. madaxweynihii xilka hayay kaalinta labaad uu galay wareega hore iyo wareega labaad, codadka guudna way ka hooseeyeen kuwii heleen madaxweynayaashii xilka hayay labadii doorashee ka horreysay. sababtu maxay tahay? factors badan ay jiri kara. waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta hadda jooga magaca leh waxay ka dhex sameeyeen dowladihii hadda lasoo dhaafay, soo kale madaxweynayaashii horaa soo laabanayo oo madaxweyne Sheekh Shariif oo kale 2012 baxay, laakiin base culus ayuu ku dhex leeyahay baarlamaanka iyo cabinet hore uu leeyahay. siyaasadii asaga uu soo ambaqaaday oo uu fariisiyey madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu fariisiyey wilaa Soomaaliya weli la fadhiyaa. marka continuity dhankaas ka jirta, yani continuity isla socoshaa ka jirta. madaxweyne Xasan Sheekh oo kale sidoo kale base culus wuxuu ku dhex leeyahay baarlamaanka. hadda madaxweyne Farmaajo base culus uga tegay, hadduu yimaado sanad kale basekaas waxbuu ku dul dhisi karaa. marka waxa weeyaan wax kale ma ahan, maadaama ay siyaasaddu hadda ay ka jirto continuity iyo siyaasad yaro stable oo dhowr madaxweyne isku xigta aan bedelnay, ama dhowr xili doorashada shanaad ama lixaad aan ku socono, waxaa abuurmay deganaansho siyaasadeed aan u socona iyo xoogaa xasilooni ah. waxaan rajeynaynaa arintaas inay iska bedesho sida hadda aan baranay, oo isku bedesho ayada lafteeda inaan la qabsano si taas loogu rogo qof iyo cod. runtii waxyaala madaxweynaha hadda fadhiya u yaal ayay ka mid tahay. examplekaas waxaan ka qaadan karnaa Soomaaliland oo hadda ayadu lafteeda ilaa 2-3 doorasho qof iyo coda gaartay. sanadkii 2009 waxa uu ahaa sanadka keliya ee uusan jirin madaxweyne xilka haya marka ay doorashadu dhacaysay, sababtoo ah madaxweynihii waddanka Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu xilka iska casilay bil ka hor doorashada. doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya 2020 sanad ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen doorashooyin aan toos ahayn oo baarlamaanada ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ama ergooyin ay laftooda soo xuleen odayaal dhaqan. hase yeeshee marka la isugu yimaado qolka codaynta waxay u muuqdeen doorashooyin u dhacay si cadaalad ah. maxay haddaba musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysay doorashooyinkaasi ku kalbadiyeen? ma ajende siyaasadeed, dhaqaale, mise xulasho kale?
waxaan su-aashaasi hor dhigay xildhibaan Cali Siciid Fiqi. ani waxaa waxa lagu kala badiyey campaign sida loo galay runtii tiamka maaragtay xasan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay aada ugu dheereeyaan campaignka. hadda kuma cusbo shaashada siyaasadeed, waa nin hore usoo noqday madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, taariikhna ku leh wadanka, campaign far badanna kusoo jiray saddexda sano ugu dambeysa wadanka. marka sidaas darteed dadkana waxay raadinayaan sidan qiyaasay madaxweyne khibrad leh, qof maaragtay cusub iyo maaragtay qof ay ku kalsoonaan karaan sidan qiyaasay. marka sidaa darteed ayaa maaragtay uu kusoo baxay madaxweynaha. doorashada tan xigta sidee ayay tahay inay u ekaato? way kaga duwanaato tan? maxaa loo baahan yahay ka hor in la qabto doorashadaas intaan la gaarin? runtii waxaan qabaa doorashada dalban inay tahay doorasho maaragtay kenta sideedaba iska horumaad siyaasadeed, isriix siyaasadeed, aanan u fiicnayn dimuqraatiyada wadanka. sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan maaragtay afartan sano baarlamaankii dowladda la doortayba ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahay one man one vote, si markaa maaragtay shacbiga Soomaaliyeed loo siiyo xorriyadda ay ku doortaan ninka ay isleeyihiin madaxweynaha wadankii uu noqdo. halka haddaba laga sugayo madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa waxa ay tahay dalka ma ka suurto gelin karaan in afar sano kadib ay ka dhacdo doorasho toos ah oo dadweynuhu ay soo doortaan wakiiladooda siyaasadeed iyo madaxda wadanka.